gabar ninka markuu gabar furo maxaa lagu yeeraa maxaa loola jeedaa marka hay marka waa xila bilaal hay ama waa karinla hay gabadhuna gabadhu waxa weeyaan garoob ama waa carmal sidii hay garoob iyo carmalka waa isla fahmi laakiin ninka koofurta wax looga yaqaano ma jirto hay karinla la idin karinla maxaa waa karinla qabiil aan qaanaa